tobankii sano ee u dambeeyay fanaaniin magac iyo maamus weyn ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in ay fankii ka bixeen oo ay soo gabagabeeyeen sababaha markii la weydiiyay waxay ku sheegeen in fanka Soomaaliga uu san qiimo badan lahayn qofka fanaanka halka uu ku dambeeyayna ay tahay meel hebel buuyaala ama meel hebel baytaala ee haloo qaraamo tusaale Cabdi Tahriil Warsame wuxuu ahaa fanaan barismaadkii soo shaqeeyay heeso wadani ah iyo kuwa kale oo baraarujin aba qaaday oo ay ka mid ahayd waan dhaliilay xafiisyada waan dhaliilay ma wada dhamee qaarba waxaan ogeyn in magaalada Muqdisho muddo dheer uu ku silicsanaa oo shacab iyo dowlad cid u gurmata ama ku abaalmarisa wixii ummadu u soo qabtay aysan jirin waxaan ognahay in binti Cumar Gacal fanaanada weyn anigoo balad xaawa jooga maxuu bariga yeedhay kolkan boosaasa gaadhay muxuu burcayga heesay waxay ku dhibaataysan tahay magaalada Muqdisho waxa xilligii burburkii ayaa qolo Mooryaana dhaawacday ma jirto mas'uul iyo cid isku xilqaantay oo maanta uga warqabta xaafadan isku rarantaa ee waabir ay degan tahay dulucda hadalkayga haddii aan u soo dhaco maalmahan baraha bulshada waxaad ku arkayseen alfanaan ama x alfanaan sharmaarke Cabdinaasir Maxamed sharma boy oo fankii ka baxay dad badan ayaa su'aalo isoo weydiinaya aniga qudhayda maadaama ay ogyihiin inaan la dhashay waxay su'aaluhu ahaayeen fankii ma ka baxay muxuu uga baxay Mareykanka ma ka soo laabanaya iyo su'aalo noocaas hadaba anoo raba dadkaas in jawaabo aan u helo su'aalahooda ayaan wareysigan aadka u kooban la yeeshay Sheikh Sharmaarke Sheikh Cabdinaasir Sheikh Maxamed x alfanaan sharma boy anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka 5 TV waan ku soo dhaweynayaa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo feesane aad baa ku salaamayaa adeey 5 TV dhamaan 5 TV iyo maamulkeeda iyo dhamaan inta kula shaqeeyso waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin baraha bulshada waxaa la isla dhaxmarayaa in fanka aad ka baxday muuqaal laftigaaga aan rajaynayo inaad duubtay waan arkay arintaasi ma xaqiiqo jirtaa haa walaalahaa waa isaga baxay waana ku faraxsanahay habi aanu ku dareemayaa inaan ka baxo waxaana aaminsanahay go'aankii ugu wanaagsanaa ee intaan noola aqaatay inuu yahay wax lagu raagana ma ahan wax lagu sii jiran ma ahan go'aankan aad qaadatay dabcan qoyska oo aan ka mid ahay marar badan baan kugula talinay marka ma rabitaankeena iyo soo jeedinteena iyo dadka kale ee ku wacdiyay miyaad ku qaadatay mise adiga go'aankaagu ahaa inaad fan ka baxdid shaqsi ahaanteedaan u gaaray Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo ma taqaanaa go'aankaas iga keenay waxaan rajaynayaa isbeddel ka wanaagsan dadka inta badan waxay aaminsan yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah oo xidig ah oo hadda fankii magac weyn ku yeeshay waddan horumarsan tagay waxay isleeyihiin marka haddii noloshii uu abuurtay uu ka baxay seeba u sii noolaan doonaa iyo sida dhalinyarada caadiga ah oo wanaagsan ee u nool yihiin inaa u noolaado hadduu ilaahay nafta ii simo